أبو عبيدة عامر ابن الجراح waxa uu ka mid ahaa asxaabtii ugu dhawaa rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxa uuna sidoo kale ka mid ahaa dadkii ugu horeeyay ee soo galay islaamka waana saxaabigii cajiibka ahaa ee dilay aabihiisa dagaalkii badar oo uu u kala jaray laba qayb intaan u sii gudagalin fadlan janaalka subscribe garee gambaleelka furo si ay ku soo gaaraan mar walbo aan soo gelino muuqaal barteena YouTube ku xirnaaw janaalkeena Ashraf CJ kuna soo biir adiga oo subscribe saaraya si aad wax badan ugu faa'iidid mahadsanid Abu Ubayda wuxuu ahaa nin aad u dabeecad wanaagsan xishood badan aan isla weynayn aad ayuuna ugu adkaa diinta Abu Ubayda wuxuu ahaa nin run badan oo beenta iska ilaaliya saxaabigii la dhihi jiray Abdullah ibn Umar wuxuu yiri saxaabada rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxa kamid ah saddex nin oo hadii ay sheekeynayaan run ku sheekeeyo been iska ilaaliya hadii loo sheekeeyana rumaysto aan beeninin wixii loogu sheekeeyo waxayna kala yihiin Abu Bakr as-Siddiq Usman bin Affan iyo saxaabigan qaaliga ee amaanta ka hadlayno Abu Ubayda Amir ibn Jarrah radiyallahu anhum Abu Ubayda wuxuu ahaa badari oo wuxuu ka qayb galay dagaalkii Badar hase ahaatee wuxuu sameeyay arin cajiib ah oo aan hortiis la sameeynin markii lees qabtay dagaalkii ayuu goobta la soo galay seeftiisa diyaarna wuxuu u ahaa dhimasho laakiin gaalada ayaa ka leexleexanayay Abu Ubayda waxaase ka hor yimid oo ka hor istaagay inuu la dagaalamo nimankii gaalada ahaa aabihiisa dhinac walba uu ka tago asaga ayaa ka soo horbaxayay aad buu u xanaaqay Abu Ubayda radiyallahu anhu balse markuu aabihiis madax adkaaday oo u diiday inuu ka hor leexdo ayuu seeftiisa ku kala jaray laba qayb ayuuna u kala dhigay radiyallahu anhu waana saxaabigii ugu horeeyay ee sameeyay arin lala yaabo alla dartiis ayuuna u dilay aabihiisa kadib waxaa ku soo orday dadkii meesha joogay waxayna dhaheen bal fiiriya wuxuu dilay aabihii dhalay isla markii waxaa nabiga sallallahu alayhi wasallam ku soo degatay aayadda 22aad ee suuratul mujaadila laa tajidu qawman yu'minuuna billah ilaa aakhiril aaya markuu maqlay aayaddan Abu Ubayda aad ayuu u farxay dagaalkii Uhud markii la jibiyay muslimiinta Abu Ubayda wuxuu ka mid ahaa 10kii saxaabi ee rasuulka sallallahu alayhi wasallam ku wareegsaday ee isku dhigay falaarihii lagu soo gamayay maalintaasna rasuulka sallallahu alayhi wasallam dhaawac ayaa ka soo gaaray laba bir ayaana wajiga lagu dhuftay oo ka soo taagnaa balse Abu Bakar oo raba inuu biraha ka siibo rasuulka sallallahu alayhi wasallam ayaa Abu Ubayda ku yiri ilaaha kugu dhaariyay ii ogolow inaan aniga ka siibo yaa Abi Bakar kadibna Abu Ubayda gacantiisa ugama siibin ee afkiisa ayuu ugu siibay labadii bir ilaa ay ka soo dhaceen labadii ilig ee ugu horeyso maalin maalmaha ka mid ah nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa uu yimid koox ka socota kristaanka waxayna dhaheen Muxammadow waxa dhaxdeena yaala khilaaf aad u weyn ee nagu dar qof xaliya khilaafkeena oo na xukmiyo waana ku qanacsannahay diintiina sida ay wax u xukminayso nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri galabta ii soo naqda waxaan idinku daraa nin aamin ah oo diinta ku adag Umar bin Khattab ayaa maqlay wuxuuna yiri galabtii markii la gaaray madaxa ayaan taagayay si ani lay doorto laakiin rasuulka sallallahu alayhi wasallam ninka uu sheegayay ee ahaa aaminka diintana ku adag wuxuu ahaa Abu Ubayda Amir ibn Jarrah waxa uuna yiri nabiga sallallahu alayhi wasallam yaa Abu Ubayda nimankan raac kuna xukmi xukunkan ugu wanaagsan markii uu rasuulka sallallahu alayhi wasallam geeriyooday ee la rabay in la doorto qof muslimiinta u taliya ayaa Umar yiri Abu Ubayda adiga qabo hogaanka waayo waxa maqlay rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo dhahaya likulli ummatin amiin wa amiin ummati Abi Ubayda ee noqo amiirka muslimiinta Abu Ubayda wuxuu dhahay macquul ma ahan inaan ka hormaro qof uu rasuulka sallallahu alayhi wasallam u doortay inuu na tujiyo salaada asagoo nool waana Abi Bakar sidaas ayuu yiri Abu Ubayda Abi Bakar markii uu dhintay ee Umar uu la wareegay hogaanka ayuu warqad u diray Khalid bin Walid oo ahaa hogaamiyaha ciidanka muslimiinta waxa uuna ku yiri ku wareeji hogaanka Abu Ubayda Abu Ubayda xukunkii ciidanka ayuu la wareegay hase ahaatee dhulka Sham ee markaas ku sugnaayeen ayaa daacuun ka dilaacay oo muslimiinta ay ku dhamaadeen Umar ayaa maqlay inuu Sham ka dilaacay cudurka daacuunka muslimiinta badankooda ay ku dhinteen markiiba wuxuu qoray warqad uu kula hadlayo Abu Ubayda wuxuu ku yiri oo ku qorneed warqada soo bax oo imaw Abu Ubayda dan ayaan ka leeyahay alla ayaan kuugu dhaariyay xataa hadii ay ku timaado warqadan habeen
yuusan waaga kuugu baryin dhulkaas. Laakiin Abuu Cubayda ma bixin ee warqad ayuu u diray, wuxuuna ku qoray: waan ku ogahay inaad geeri iga badbaadisa ayaad rabtaa, mana soo socdo Cumarow ee kafaara gud samee. Cumar markuu akhriyay warqaddii wuu ooyey, wuxuuna yidhi ajashiisa ayaa soo dhowaatay. Abuu Cubayda markii ay ku soo xaadirtay geerida ayuu la dardaarmay ciidankii uu hoggaaminayey. Mucaad binu Jabal ayuuna ku yidhi adiga duji salaada ciidanka, kadibna wuu geeriyooday radiyallaahu canhum.